mudaharaad laga soo horjeedo xukuumadda dilaa oo maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qaranka Soomaaliland ay maalintii shalay ku xukuntay 8 sano oo lagu toosnaa dilka Allaah uu naxariistay. Talii hore ee qaybta booliska gobolka Saaxil gaashaanle marxuum Cabdirsaaq Asayr ayaa ka dhacay degmada Sheekh iyo tuulooyinka ku teedsan jidka isku xira Burca iyo Berbera. Mudaharaadkan oo ahaa mid rabshado wata oo mudaharaadayaashu ay adeegsanayeen gubista taayirada iyo dhagxaan ay ku xidhayaan wadada isku xidha Berbera iyo Burco ayaa gabi ahaanba sababay inay hakiyaan isu socodka gaadiidka iyo dadweynaha u kala gooshaya gobolada dalka. Mudaharaadkan oo bilaabmay 12:00 iyo barkii subaxnimo ayaa soo gabagabeeyay gelinkii dambe ee maanta, waxaana ka qayb qaatay damintiisa ciidamada nabadgelyada degmada Sheekh oo kaashanaya ciidamo kale oo gurmad ah oo uga yimid dhinaca magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Xaaladda degmada Sheekh ayaa ilaa hadda degan wax khasaare nafeeda oo sababay mudaharaadkan lama soo sheegin. Marka laga tago gaadiid tirayar oo uu soo gaaray burbur ku yimid dhinaca muraayadaha, barasaabka gobolka Saaxil Jaamac Yuusuf Axmed iyo taliyaha qaybta booliska gobolka Saaxil gaashaan la dhexee Mursal ayaa iyagu ilaa hadda aan ka hadal xaaladda degmada Sheekh iyo khasaaraha ka dhashay mudaharaadkaasi, balse waxaa la filayaa saacadaha soo socda inay ka hadlaan. Waa Axmed Saciid Maxamed, Telefishinka Caalamiga ee Kalsan TV, magaalada Berbera.